ulanti wacan o wanaagsan daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenni faakidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena maantaan idinku hayna dagalada somalilan oo la sheegaya asxaabta mucaaradka oo laga dheliyay gool siyaasadeed warbixin ayaan idinka haynaa waxaana ku faaqidi doonaa barnaamijkeena sidoo kale waxaan daawadayaal aan barnaamijkeenna diirada ku saari doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo iska xaadiiriyey furimaha horee dagaalka isagoo la kulmay ciidamada federaalka iyo kuwa macwisleeda iyo qabailka ku sugan deegaanada uu maanta booqday oaan idinka hayno warbixina xasaasiya sidoo kale magaalada muqdisho ayaa lagu qabtay baabuur qaraxya laga soo buuxiya oo nin shacaba u watayha n ka kale deegaanka janaale ayaa lagu qabtay ayaa waxaa ka dhacaan idhaahdee qarax ugu weyna oo lala beegsaday ciidamada federaalka ee soomaaliya kuwaa si oo ay ku dhinteen saddex ka mida ciidamada federaalka waxaa kaloo ku dhaawacmay qaar kale warbixin ayaanu idinka haynaa qodobadaas iyo kuwa kaleo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena maanta ku qaadaa dhigi doonaa waxa aalaba barnaamijkaila falanqeeya saaxiibkay gooni saaxiibka faragood waa mahadsan tahay haddaan ku hor marno safarka xasan sheekh maxamuud maanta wuxuu ka bilaabay gobolka hiiraan gaar ahaan deegaanka maxaas wuxuuna ciidamada ku dhiirigeliye halkaas ayadoo halkaasi anuu aad u ballan qaaday in ciidamada soomaaliyeed ae dowladda federaalk soomaliya ka taageeri doonto sida ururka al-shabaab looga saari lahaa marka halkaas ciidamada kula kulmay waa kasii gudbay wuxuuna u gudbay deegaanka baxdo aad ayaa lagu soo dhaweeyy weliba nisheeg digriga iyo dariiqada suufiyada a aada usoo dhaweysay aan arkeyna deegaanka baxyo iyo hololka lagu qabtay marka wuxuu leeyahay nxashi maxamuud qofkii al-shabaab ah oo maanta kasoo laabtay fikirka shabaabnimada waan cafinaynaa waan caddaynaynaa waan waan hubinaynaa inuu fikira shawaanimo ka soo laabtay waa wilisheeniiyo la qalday hadday ka soo baxaan fikirkaas wuxuu dhah waan cafinaynaa marka wuxuu yidhi laakin qofkii ka soo laabo waaya fikirkaas waa cadow ilaahi iyo meesha oo tagaan la tegi doonaa wax isxaan oo naga dhexeeyana ma laha waa wiilasheeni hadday halaabeen way halaabeen hadday kasoo laabtaan o halaawgaas inu qalad ay arkaan kasoo laabtaanna cafis ayaan ufidin doonaa marka madaxweynha waaleyy hadda wuu kusugaya baxdo deegaanada kale wu tegi doonaa cadaado iyo meelo kale dhusamareeb ilaa yo degaanka qayb oo dagaaka dhacay tegidoona wu kalo kusoo laaban doona gobolka shabeelaha dhexe oo halkaasy kula kulmi doona ciidamada dowlada federalk soomaaliya marka madaxweynaha dadaal aad u badano sameynaya waa madaxweyne ugu horeeyey oo jiida dagaalka tago halkaasoo micnaha dagaal ka socda ururka al-shabaab isku biimeey hortag shabaab hortooda tago shabaab wuxuu u jiranaa la leyahay meelaha oo hadda madaxweyneha tagayo meelo aad u dhow ayy joogaan mar walba madaafiici tuuri karaan dagaal ayay ku geli karaan marka madaxweyneha waxaa le geesinimo ayuu muujiyey waana banaanka ayuuna iskeena xasan maxmuud ururka al-shabaab in laga sifeyn doono soomaaliya ayuuna balan qaaday waxaana kamid dhaa meelaha la xoreyn doono aadan yabaal ceelbuur iyo xardheere waa sadex degmo oo muhiim ah oo ururka al-shabaab ay saldhig u ah maalmaha soo socdo ama bilooyinka soo socdan wuxuu dhahay inaan ka tirtir shabaab ayaan cadeynayna ayuuyidhi agoniow aad yo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal sida uu saaxiibka agoni barnaamijka ku faaqiday madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa deegaanadaasi gaaray waxaana la rajaynayaa in ciidamada ku sugan deegaanadaasi ay dhowaan dagaalo xoogan ku qaadan iyadoo la rajaynayo in gobolka hiiraan shabeelada dhexe iyo guud ahaanba gobolka galmudug laga sifayn doono labadaas buu ceefoodan ugu soo haysay kadibna ay usoo hayaami doonaan koonfur galbeed iyo jubbaland haddii aan dib ugu noqdo saaxiibka goni gonio bal waxaad nooga warantaa degaanka somaliland aan idhaahdo maxaan kudhaa maamul goboleedgabeosomalilahadii marka aan si u fiirino horta madaxweynaha sosomaliland musebixi cabdimaant wuxu tagay xarunta xisbiga kulmiya khudbad ay ka jeediyey odayaasha iyo golaha guurtida iyo xisbiga dad kamid ayu la hadlay wuxuuna soo hadal qaaday in somaliland ay isdejiyaan oo macnaha waxba problem aysan jirin marka

nicler muse bix cabdine u kuamasku tamashlaynaya somaliland inta soo socota muddooyinka u haran inuu dhamaysan doono ay u badan tahay isqabqabsigii iyo qayladina mees inay kusoo dhammaan doonta umaleyn nicler faragodow goniyow saaxiib ayaal goni waxa uu leeyahay madaxweyne madaxweyne muuse biix iskasii haysto inta uu qolada mucaaradka ay xiliga u doono uga dhiibayo aada iyo aad bu mahadsan yahay gooni goniyow haddii adaka kale

baaritaan ee ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ay sameeyeen ayaa gaarigaasi lagu qabtay gaarigeena baaritaan markii lagu sameeyey laba miino oo waaweyn ayaa ku xirnayd marka dadka waxay is weydiinayaan miinooyinka maasaa lagu qaarijin rabay hal miina ku filan qof hadii lagu qaarijinaya mase waxaawaaye iyadoo miinooyinka kuxirayn qaraxyadi lagu xiray in waxaa laga yaabay oo meel kale loo geliyo oo asaga markau ciidamada iyo meelaha dhex marah in lagu qarxiyo taas n al-shabaabkii soo kusoo xiray ayay utaalaa aan caddeen intaas dheerna kamaana helin laakin afayeenka booliiska hadlay wuxuu sheegay in gaarigaas qarax lagu qabtay qaraxa ku xirnaana laba qarax ay ahaayeen labadaas qaraxna n manaa qofka shacabka gaariga iska laa uusan ogeyn qofka shacabka marki lagu wargeliy gaarigiis inu qarax ku xiran yihiinna u aad u naxay waxaalleyahy marka baaritaan dhere lagu sameeyey waxaana laogaaday in ninkaas qaraxaas wa shaqa usan kulahayn marka waxaa muuqatay marka in la gaaday ninkaas qarayad logu xiray meel geerasha ama meelaa laaayada dar o lagu dhao baarta wayaabain logeirlaga yaaba marka cadeyn intaas ka badan kamaan helin laakin gaarigii qray wa laga furay ninkii shacabka gaarigiiswaa lagu wareejiy maadaama waba kamarka magaamqdisho intaaa kabixinwaaalsoo qaa sad uoome aduomesd aee ddemodaiyowaa beri

laya xaasaska kooxaha al-shabaab sida ay sheegayaan sirdoonka laanta nise ee dowlada federaalk soomaaliya kuwaasi uu la tilmaamayo in baaritaano xoogan lagu sameyn doono xaasaska iyo weliba kooxaha ku dhumaaleysanaya magaalada muqdisho inkastoo dowlada federaalkee soomaaliya ay dooneyso inay baaritaano ku samayso dadka jilic sanee masaakiintae la khalday in dib loo uruurin doono

waxaana ka dhacay qarax kaasoo loo adeegsaday qaraxyada loo adeegsado mianooyinka dhulka laguhago marka deegaanka janaal ay ka dhacay waxaana ku geeriyooday saddex asgari oo ciidamada militariga soomaliya ka tirsan waxaana ku dhaawacmay afar kaleeto marka qaraxaas markuo janaal ka dhacay ciidamada skuwar ayay ka qabteen baaritaan iyo howlgallo ayay sameeyeen howlgaladiin waxaa dad ayy kusoo abqabteen laakiin lama ogo dadkaay soo qabteen inay yihiin kuwii dhibaatada geystay iyo in baaritaanka wili socdo laakiin saddex askari oo ciidamada militariga ayaa ku dhacay qaraxaasna qarax aad weyn ayuu ahaa saddexaasna allah unaxariisto afar kalena ku dhaawacanto ilahi ha bogsiiyo marka en waxaa waye hagardaamada ururka al-shabaab ee shacabka soomaaliyeed iyo ciidamadooda maleegayan ayay ka mid tahay marka maalin walba inay qarax qofka u adeegsado oo dad la gubo oo dad la dhibaateeyo waxyaabaha alunaarnimada ayay ka mid tahay in qofka biniaadanka la dilo maanta la gubo na ma banaano marka qofka qarax kugu ridaayo boqol qofood ama labo boqoloo qofood ama konton qofood kaa dilayo waa qofka gubayo marka waa biniaadanimadu wax ka baxsan waaye marka ilahay umadda soomaliyad kaqabta uurka al-shabaab qaraxaasnciidamadas ayaa ku dhintay kuwa kalekudhaaaeedsaad iy aada aydyaay kaasi wuxaagooni oo inta badan daawadayaal ka faallowda arrimaha koonfurta soomaaliya eo weliba bartamaha dalkaasi soomaaliya waxaana daawadayaal barnaamijkeenii inta ayaan kusoo gabagabayneyna intaan dib dambe ugu kulmi doono midka mid lami waaadikaa tegiyoaa